saraakiisha ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ayaa sheegay in iyo garantaaka dhakan ilaalama dagaalmay wala shabaab ee oo qayb ku ahayn dagaalyanadii la ka dilay deegaanka Eelqabow ee dagaalkii ku dhimay la soo in ka badan leedan dagaalmay la ka dilay sidii oo sheegay saraakiisha dawladda federaalka Soomaaliya ee la xumna shabaabka iyo fadaayeen in iyo hubo gudbiisadaan sidii oo sheegay saraakiisha dawladda federaalka Soomaaliya balse ciidanka dawladda jidkan galeen aan koreen dagaalmayaashan galanta la ka dhakay iyo ku warbiyeen sababta iyo koyn deegaanka Eelqabow iyo dagaalka ku dhig iyo taradii oo la kaayay mudyo haday raayeen deegaanka for group degmada jilib baashin oo meeshi doonto baadka oo doonto meeshi oo maarka oo oqta la ka bay oo dhaada oo banaanka halkaa lagu soo qabtay socod maarka taada garax dheemar taada doonti maarka taada oo tagna doon oqteen saarna maarka taada waa kaanta oo jirgaaminka waa soo roqne waa soo bane waqti soo bane maarkta saada sayta ade baashi waqti dhaxda baacha badis qabta qarax di marka ade meeqa ayay marka doonta aadiseen meeqa baawur meeqa faamalay law baawur ayte ay dadan law baawur meeqa faamalay ku socotay ciidan infantry ciidan ciidan lehdan dadli ma mushaakar waqti qarax di marka ade waa soo orde guriyada oo ku soo tagay meeshi banaanka baadki banaan fiig waqti oo maashaada heebta lagu soo laqabo oo banaanki heega maragtaada nin sidaa jirgaamiga maragtaada rasaas walaas ka jira markaade oo min rasaas ku jirta waa sidaa Abdurrahman Sawri Abdurrahman Sawri wuxuu abdare ma ku qabere gobolka Bay beedo deegaanka oo u dhow beedo may ku wadane boorka oo soo saaray manaas sidaa la wata neele nasab milan weeday dhinashay Cornel Daahir Maxamed Tuuride iyo uu tilmaamay in ragan galanta la ka dhakay iyo horjeedi doonaan maxkamadda waan la waafajin doon walaayo mutaysadeen waa ilaahay mahadiis maanta xalay abaar koodi ayaa howlgal barakeysan oo nacmeysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ka dhacay deegaanka u dhaxay degmada Caaleer iyo degmada Xaradheere alxamdulillaah holka lagu diirsaday waxa ay raayeen waxa ay ahaayeen inta qaraxdo iyo rasaasta ay raayeen ay waana ku baabeen rakii raayay iyo rakii iyo alaabti la raayay intaba way baabeen ciidamadu kadib howlgal ay qaadeen ilaa iyo koodi waxa ka dambeeyay ilaa maanta afartii howlgal ay qaadeen inti ka farxatay ay gacanta mariyeen maxabiistan waa ka soo qabteen aadan mahadcelinaa meeshaan faa'iidada laga helayo waxa kamida oo guusha oo laga helayo waxa kamida wada shaqeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ee ku kala sugan Xaradheere iyo Caaldheer iyo dadka shacabka wada shaqeyntooda iyo in maaragtay ciidamo laba aagal joogo inay howlgal saf ah oo labada dhinac kiib isku yimaadaan waa guul weyn iyo dadka shacabka oo si fiican u shaqeeyay waxaan rajaynaynaa cadowgu inuu meesha wax dambe uusan ka dayi doonin oo garabkooda meesha uu ku go'ay waana u mahadcelinaynaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka inkasta dhammaan kooxmada saraakiisha ciidamada gorgor oo qayb ku ahaayeen howlgalka iyo ka fuliyeen deegaanka Eelqabow ee la ka dilay dagaalyanada shabaabka galantan la ka dhigay hubnoon ka tirsanaa ala shabaabka iyo uu ku warbi howlgalka iyo sidii uusan dhigay ilaahay filiga suurta gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay fursadooda gashay in qawaarishti oo isku dayahayay in ay kala degaan doomo looga soo raray meelahaas farmeeshinkeeda la helo dad noo soo gudbiyaan ciidamo loo diro lagu guuleysto in howlgalkii ay howlgal lagu qaado laguna soo burburiyey waxa la wateen agab iyo miino iyo rasaas ahaa qawaarish badan oo muhiim u ahayd oo wal leedahay meeshaas Eelqabow oo u dhaxaysa Xaradheere iyo Caaldheer meeshaas ka yar macmal ah waa si dhumaalaysi wax ugala degaan ilaahay faligiisa waxaa suurto gashay in howlgalkaasi si loogu talagalay uu dhaco firxadkoodii ilaa maanta ayaa ka aruurinay bacadada iyo ilaa iyo hawdadka waxaana meelahaas iskaga iyagoo ooman oo aqsoobay meelahaas laga sheegayay oo iska lugeeyeen wixii kale tal waa soo qabanay xaabiis badan baan ka haynaa meyd badan waa laga hayaa oo dhimasho badan waa ka gaartay marka guushaas ilaahay baa iska leh alxamdulillaah rabbil caalamiin ciidamadu waxay ku guuleysteen geesiyada ah xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka waxay ku guuleysteen in ay sidii tabti loogu talagalay mishinkaas ay u fuliyaan waana ku guuleysanay
تاسونا دالد مو بحاله يقصو كرنا دبنا كاس سعسينا دالد او استمور تلك الرادي مقدشو شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسامي ساقيم يدميس بلاران حرموين كإنترنت يكار كوكو هذا الكيادي كأنفع بلاس xirmada cusub ee 28% waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 2.10 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28.8 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha